Ururka Qareenada Soomaaliland ayaa waxay maanta guddiga shuruucda ee Golaha Guurta Soomaaliland la kulansiiyeen. Ururka Qareenada Dowlad Deegaanka Soomaaliya ee Itoobiya oo ay martiqaad u sameeyeen Ururka Qareenada Soomaaliland, kaasi oo maalmihii u dambeeyay kulamo kula qaadanayay qaar ka mid ah laamaha garsoorka ee dalka, waxaana halkaasi ugu horreyn kulanka faahfaahinta bixiyay Guddoomiye ku xigeenka Ururka Qareenada Soomaaliland, Mukhtaar Daahir Jibriil, waxaana tilmaamay. Horta shirkani wuxuu ahaa waxay daba socotay safar casumadeed ay noo fidiyeen annaga ururka qareenada Soomaaliland ahaan dhigeyga dowladda deegaanka Soomaaliya Itoobiya. Casumadan waxa u fidiyey hadda annaga oo ah ururka qareenada Soomaaliland maxkamadda dowladda deegaanka Soomaalida iyo dariiqaanada dowladda deegaanka Soomaaliya Itoobiya. Saddex isho safarro ay nagula joogeen saraakiishan dowladda deegaanka Soomaalidu waxay ku gaalabixiyeen inay la kulmaan hay-adaha sharciga ha noqdaan wasaaradda cadaaladda, maxkamadda sare ee dalka, maxkamadaha hoose ee gobolka Murad Jeex, maxkamadda racfaanka, maxkamadda gobolka iyo maxkamadda degmadaba. Sidoo kale waxaanu la kulansiinay wafdigan ku-xigeenada xeeraaliyaha guud ee qaranka oo runtii dhammaantood xafiisyadooda ay xogo muhiim ah oo labada dalba u dan ah ay ku kala qaateen. Maanta waxaanu halkan safarka ku soo koobaynay kulanadii wafdigu nagula jeeday saddexda cisho golaha guurtida oonu kula kulansiinay guddida shuruucda golaha guurtida Soomaaliland oo safarkooga maanta aanu ku soo gabagabaynay oo iyaguna wax badan aanu ka kala faa'iidnay. Runtii dalka shabureeda Soomaaliland iyo dowlad deegaanka Soomaalidu waa laba dal oo jaar ah oo waxyaalo badan isaga xidhan yihiin markay noqoto xagga sharciyada. Waxa ay waxyaalaha faa'iidada inoogu jirto waxaa ka mid ah dembiilayaasha ka baxa dalka Soomaaliland u baxsada dowlad deegaanka Soomaalida oo hore ay u adkayd soo qabashadooda, laakiin xiriirkana waa abuurayo in si fudud ay u wada shaqeeyaan maxkamadahii iyo xeeraalintii dowlad deegaanka Soomaalida iyo kuwii Soomaaliland, taasoo fududeynaysa wax fara badan. Wax kale oo kulankani u yahay Google Had kulan ay ku yimaan doonaan oo wasiirka wasaaradda cadaaladda deegaanka iyo guddoomiyaha maxkamadda guud oo iyaguna kulanada kulankan xiga Soomaaliland iman doona insha Allah. Geestooda waxa halkaasi uga mahadnaqay xubnaha ururka qareenka Soomaaliland martiqaadka ay u sameeyeen ururka qareenada ee dowlad deegaanka Soomaaliya Itoobiya. Isbarasho iyo deynaynu aqoon kororsiyo wixii daynu kala faa'iidaysan karaynaba wuu kala faa'iidaysanay, inkastoo aaminsanay inaan waqtigu deynu ku filan, laakiin waxaan filayaa in waqtiyo kale aad idinkuna soo booqan doontaan annaguna aanu idiin iman doono haddii la yidhaa. Daruntii waad mahadsantihiin, annaga qudheeda waadna sharafteen inaad na soo booqateen, noo timaadeen. Maaragtay qaabkayga iyo systemkayga nidaamkaba ma garanaysaa, aad wax naga weydiiseen. Dad walaalo jaaroho wax badan wadaagana runtii waynu nahay, siduu Cabdinaasir sheegayna dee ma garanaysaa arrimaha nabadgelyada hadday tahay arrimaha isku gudubka mataqaanaayey arrimaha garsoorka oo garsoorka laftigiisu mararka qaar waxaa dhacda in dad dembiilayaal oo kale xagga u baxsadaan, qaar xaggan yimaadaan. Ma garanaysaa xagga isweydaarsiga maxaabiista, waxyaaba badan baa runtii deegaamadu oo xagga garsoorka iyo nabadgelyada ah oo laga wada shaqeyn kara deegaanka, hadday tahay runtii deegaan ballaaran baa dee xuduudda ku teedsan oo runtii u baahan iyada lafteedu oo dee labadii sharciiba ay ka wada shaqeynayaan iyaga laftigooda ma taqaana. Marka dee qaab horta foormalo wanaagsan oo wada xidhiidha inaynu yeelano oo aynu mar walba iska war hayno runtii aad baan u soo dhoweynayaa. Waanad mahadsan tihiin kulley walaaladaybaa Cabdinaasir iyo Mukhtaar iyo hadday gabagabeyna iyaga gabagabada kulley xidhitaanka samayn doona. Dee anugu mahadnaqaasumaan waradin mahadnaqaya dhammaan. Ugu dambeyn waxaa halkaasi isna hadalka ka jeediyay guddoomiyaha guddiga shuruucda ee golaha guurta ee Soomaaliland, waxaanu yidhi idinku mahadnaqayaa kulanka aad noogu timaadeen, inagoo aqoon fara badanna ku kala faa'iidaysanay maadaama aynu nahay laba dowladood oo jaara dana badan ina ka dhexeeyaan. Aad baan idinku mahadlaya kulanka aad noo timaadeen. Insha Allah waxaan rajaynaynaa inaan annaguna idin nimaadno sidaas oo kale haddii lahaydha intan inka badan oo faahfaahsan iyo aqoon badan oo waynu kuleynay waqtiga inagu yaraaday. Aad baan idinku mahadnaqayaa kulanka aad noo timaadeen. Waa bilaabi tawfiq saasaan inu kusoo gubina fadhigina saas inoogu xeeyey. Xamse Talxa, wararka telefishinka madaxa banaan ee Star, Hargeysa. Hadal oo ku hadal bishii oo dhan $7 oo keliya, ku darso fariin kasta oo aad dirtaana oo ku bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega kaafiye, fadlan garaac xidig 8.8 afargees ama xidig 2.2 afargees. Isticmaal shabakada ugu ballaaran geyiga Soomaaliland.